kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxa kamid ah xasan sheekh maxamuud oo wajahaya mucaaradkii ugu adka faadi yasiin oo barnaanka keenay sirta damul jadiid iyo heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland xisadda badda oo xoogaysatay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa balse marka hore saaxiibyaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran aynu ku horeynay xasan sheekh maxamuud ayaa wajahaya mucaaradkii ugu adka xilli ay u muuqato in halis weyn ay ku jirto dowladda xasan iyo xukuumadda xamiisa uu hoggaamiyo soomaaliya waxaa mar kale ka taagan siyaasada cakiran oo u muuqata inay saameyn doonto nidaamka dowladnimo ee dalkan soomaaliya xilli ay sii kordhayaan xubnaha mucaaradka kuwa dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyey markii baarlamaanku ay meel mariyeen habraaca dastuurka waxaa soo badanayay xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda siday wax u wadado madaxtooyada iyo baarlamaanka intaba gudoon golaha shacabka ayaa markaas lagu eedeeyey in baarlamaankii u afduubeen Villa Soomaaliya waxa ay doonaan inay ka sameynayaan iyadoo ay xildhibaano qaarkood si cad u sheegeen in muushina ay diyaarinayaan xiisadaasi oo taagnayd ka soo koowaadana dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya ayaa xiisada sii kordhiyay kadib markii qaarkood ay si weyn uga soo horjeeseen habka wax loo wado iyo sida suurka loo dejinayo Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale maamulada qaarkood ayaa ka mid ah kuwa sida weyn uga soo horjeesay aragtida siyaasadeed ee xasan iyo dowladdiisa mucaaradada xooggan ee xasan uu wajahayo sidoo kale waxaa qayb ka ah sida uu u maareyn la'yahay siyaasadda gudaha dalka oo cakiran xilli dalka kala qaybsanaan weyn ay ka jirto iyadoo hujuum iyo sidoo kale cabsigelin weyn nooga imaanayso dhanka ayaa dhisoobaha Itoobiya ee ku aadan damaca badda Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku guuldareystay maareynta iyo sidoo kale mideynta xubnaha baarlamaanka ee isugu jira mucaarad iyo muxaafid iyo soo dhaweysashada maamul goboleedyada dalka oo hadda u gacan galay Itoobiya taasoo hadda ah eedeynta ugu xooggan ee loo jeedinayo dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu hoggaamiyo sidoo kale xukuumadda xamse cabdi barre waa tii ugu liidatay ee sumadda dalka marka la fiiriyo habshaqaynta xukuumadda gaar ahaan golaha wasiirada oo dansan iyo inaysan jirin wasiiro saameyn leh oo inta badan la shaqayn kara xukuumadda kana hortagi kara weerarada mucaaradka uga imaanaya dowladda xasan iyo xukuumadda xamse dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in haddii xaaladahan cakiran dalku ku sii jiro labada bilood ee soo socota ay xaalada halisa la geli doono taasoo ah in dalku kala qaybsamo dowlad goboleedyada ay kala tagaan xasanna uu noqon doono faashil siyaasadeed haddii uusan xal u helin siyaasadahan isjiidan ee ka taagan dalka Soomaaliya dhinaca kale fahd yasiin xaaji daahir ayaa bannaankeenay sirta damul jadiid iyo heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliland isagoo sheegay in wax badan oo qarsoon ay jiraan shacabkana laga indhasaabay taliyihii hore ee hay-adda nabadgelyada Soomaaliya fahd yasiin xaaji daahir ayaa markale ka hadlay xiisadda badda Itoobiya iyo damaca ay ku doonayso qaadashada qayb ka mid ah baddeena Soomaaliyeed iyadoo dhowaan la ogaa in xasan sheekh maxamuud uu garoob ka sheegay in Itoobiya badda ay heli lahayd haddii ay muqdisho soo mari lahayd ayuu fahd yasiin yiri wax badan oo qarsoon ayaa jira oo ku aadan in damul jadiid wax badan ay ka ogeyd heshiiska muuse yaabi haddana marka la fiiriyo sida gaabiska ah ay uga jawaabtay dowladda xasan sheekh maxamuud ay ku muuqanayaan in wax badan oo qarsoon ay jiraan taasoo ku aadan in siyaasadda isku xiran ay tahay heshiiskii kowdii bishan ka dhacay magaalada Addisababa sidoo kale waxa Itoobiya mar qura sheegtay in heshiiska intaysan gelin ka hor ay ka warhayeen guud ahaan dalalka gobolka iyo kuwa caalamka taasoo iyaduna ah markhaati maragmo doonto muujinaysa in heshiiskan dhinacyada kala duwan ee haddeysa ayaa wax badan ay ka ogaayeen korinta aan la saxiixin agaasimihii hore ee hay-adda Nisa Fahd Yasiin ayaa soo saaray qoraal uu si hordhac ah ugu shaaciyay in dowladaha Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta waxay ka ogyihiin heshiiska badda ee Muuse Biixi Yaabi ay kala siixdeen kowdii bishan Fahd Yasiin ayaa sheegay in arrintan uu dhowr dhinac ka fiiriyey kadibna ay u soo baxday in Soomaaliya haysato arrinta ah col ku dhac oo cadow ku ciidamay taasoo uu la jeedo in Itoobiyana dhacday balse Imaaraad iyo Jabuuti ay nooga heliyeen waxayna arrintan muujinaysaa in Jabuuti iyo Imaaraadka ay yihiin dalaaliinta qarsoon ee Soomaaliya ee dalaalaya
كان معاشيا دلكا هي قيرات كسومالية هذا بس كمان أنا وأجنو قرال كفهد ياسين كصوب حي وحو كره اللي كيس كبدا هيك وعدني توبي الدمع هذا وحو يري طلابقات كقرن وربا وحو ضد حادوا سد حيل كيسكو حق حقاه أكل أحق صحن أو حوران هبسن صحن باري فهم بوحا أو فلنقين حرف ذي السن لو اللي فاقي يجاري سجوان وقلما عليس كحالة دكور تاجن سد حداس مركا لغا فيريو وحا كدا شعب سي إيه قابس دن والبله وحا نايسكو در سما هاليس تا دن تقار كاه وهاليس دن تقار تا يسدو كالي لالين دن تقود مركا آن آدو غفير سدي سابقارد كي بدا يعن شرعيقا هاي ني كلاسيحي دي نبي أحمد موسى بيحي او هدنا ني غي دولة دينا يي صاحب دولة تهي او اي غرب يقرقار دي ديگا كفيلان كرتا وحان غرواق صدي إنان سو سارة دور قرمو أو أيوغوه ريسو قرمو لبا قيبو دا أو آن عوانو غدقاي علكو داع أو عدو كو عيدمي أو آن نهو غهد لدونو دور كموغدا يكن قرصون اسمعنا مرقيل له يدولة دي مرات كي كل يهين يشيس كي بده يسيدي ودلالة يان دلق يدولة دا سماليهد فاد ياسين حاج داهر ايا سحدو شاقين جبوته تهي مسمدو ومدا حكدي ليا سومالي اي سناهين والال اسكوها لينكرو حليا دا اداقه اي دالك ديباتا دا وجهيو فاد ياسين ايا سدو كالبنانكا كيني ان حالد دا كتاقن جيس كافريكا اي تهي مدى يابورين جبوتي امارادو يقو ربا ان سوماليا اي مركلة بربريان اسماعيل عمر قال له وصاحب كوباد دولد حس الشيخ محمود هذا إلى ذا هاي ما ننتي هشيس كولا صاري أو دولد ها قاركود سيدك دقا نقر بيساقين جبوتي إمارات كمي سميدا هاين إلا مركي أريد دي فشلان تيو قودهان عالم كي يورانو تاغيري سوماليا أي مركاس يغو نقرن كودا كراعين دادكا بلسي مركي هوري وحايا هايين دلالين قرصون أو هوسو وامسنا اسلام مركانا هيغي يي سيدا حالو كودامان دونو يوغا مغا فيلا يي نيتوبيا يقولي سن دونتو بلسي مدحويني حسن شيخ محمود ايا هادا لغو ايدين ايا ان وصن الله يهد حريرك وجرين امارات يسيدو كلا جبوتي وحانا ورق قاركود باي شيغي يان ان شيس كان انتا لغارين كور حسن وكور هايي كدي مركي يكودا كل ميني ساقا يموسي دالك جبوتي ولا شاقيني وده هذا يان سماري يي سماري لان بالسار انتو يكدوانيد او اي احيد وده هذا الوليحي يي سماري يا سماري لان يي توبيا تاسو غرودين وكاها ابي ايشاق جيلي اسلام الكانا اي قرشين يين ان لكالاقاتو بادا اسلام الكانا حسن شيخ محمود الو ايدين يمانتين وحبضين وكوغا وحي كدعي ادي صوباه كوذي بشان جنوري لبكو نفري لباتن صاحب يالوانا قاينتا وراركي ودن بيه حالة دا ودن كاتن يوكولان دنبه نبت قليو